الزلزال حكومة دي في دراكة صوماليا يا فريد دمان وزارة ده حكومة ده يا شعب كصوماليا إن أي واحد بدنا كقبطان حالات ده كتاعن دلك يا إن أي واحد كسوكر ديان الزلزال ربله أي شيء جي إن وزارة دولستها وضع حكومة دي في دراكة صوماليا أو تردار جرأة فري إن أي سوق بيسو قرشها جرانك عصب أي صوماليا يلنيسو مستقبلك بل سي إلا إمنك وأي سنجرين وحلو سوق بي حكومة دي سا dhinaca kale roble ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka soomaaliya ayaa sheegay in maalmihii dambaba cabashooyin kala duwan ay ka soo gaarayaan shacabka soomaaliyeed iyo guud ahaanba hay'adaha dowladmeedada fuliya kaas oo ciriiri ku aadan garoonka diyaaradaha waxuna faray wasaaradda in ay sii ballaariso dhulka ku gidaaman garoonka lagu daro ciddii sheegatana ay sharci la tigsan doonaan qofkii sharafa ayaa sharaf leh taasna waxaan farayaa wasaaradda amniga iyo wasaaradda duulista iyo booliskaba sidoo kale waxaan rabaa oo aan dhowr jeer rabaa inaan markhaati halkaan idinkaga dhigo waqtig yaroo noo hartay xukuumadda wasiir duraan dhowr jeer ayaan dhahay soo gudbi balaanka garoonka cusub ee mustaqbalka ay yeelan doonto dowladda soomaaliyeed magaalo madaxdiisa muqdisho ilaa hadda waa ka sugayaa waana farayaa horti inaan markhaati halkaan idinkaga dhigay sidoo kale waxaan rabaa eraboorkan oo aada cariiri u ah lagana cabtay hadda ayaan farayaa markhaati ayaana ka tihiin nin dhintay nin fog markhaatiga ma dhiganaye qof halkan joogay qof halkan iga fiirsan ayaa markhaati uga dhigayaa garoonka hortiisa dhul ay garoonku leeyahay ayaa ku yaallo waa in baaxaddaas loo ballaariyaa qofkii sheegtana wasaaraddii wasaaradda amnigaba ka codsado in maxkamad lala tigsado dhulkaasna garoonka loo fidiyo sida ugu dhaqsiya haddaba waana kaa sugayaa jisaankaas hadduu alla subxaana wa tacaala idmo محمود عاد وربعين تسيتي واتكو ما هاتسان تهي داو شاد هذا إن اد نغوصو بيرتو وحل عقا كاغا ما بحيسو كليه وحضو باهان تهي إن اد فلو سارتو بوغينا فيسبوك أما اد سبسكرايب ده دو جنال كينا يوتيوب أدقو برت الماميت سانيا سيتي سومالي تي في ان راديو لجانقاد وربعين تينا اوهل ورار إيه برنامجيو أدقا كاهد ليه